laga soo bilaabo indhaha midka wax ugaarsanaya. Waa bartamaha bisha December, waana East Africa. Waana sidoo kale xilli abaareed. Waa qoys ballaaran oo ka kooban hal family, 12 xubnood oo qaangaar ah, dhex yar yar, ayaa dhammaantood isku tiirsan halkan idinka wada ugaarsada Kaymaan. Waa waqti gaara oo ka kulan waqtiyada kale, dhammaan waxyaabaha ugaarsada libaaxu way guurayaan waxaanay u guurayaan meelaha ku sii arsan yahay naqo. Macnaheeda waxay tahay fursadda ugaarsigu hoos ayay u dhacaysaa halkan. Mid kastoo ka mid ah libaaxyadu wuxuu baahan yahay maalintii 5 kilogram oo hilib ah iyo 8,000 oo kaloriis ah. Waa qaar yaraanaya fursadaha ugaarsigu, balse iyaga laftooda waxay haystaan fursad kale, waana inay ugaarsadaan tiim ahaan. Balse waa shaqaan fududayn dilista xayawaanyada ka weyn shanteer lab, balse waa koox ahaan. Waxay soo bandhigaysaa logosiga lafteedu iska caabin. Waa qaar ka feejigan khatar walba. Seexashada hal saacad oo keliya habeenkii oo dhan. Ilaalinta qaar xoog badan oo laba. Geesaha aad ka u fiiqan ee logosiga kuwaas oo lagu qiyaaso dherarkooda ilaa 1 mitir. Kuwaasoo si fudud u diri kara libaaxa. Mid kasta wuxuu isu difaaci karayaa gaar loogisiga. Kuwa da'da yar leh iyo kuwa daciifka waxay galayaan bartamaha lo'da. Hareeraha waxay ka raacayaa kuwa xoogga badan ee labka, kuwaas oo geesahooda khatar badan yihiin.